السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يرميل الباتشوكتان كسو دوادا برامج كا دبراني شو تضبات كان ديگا يمان اياه مقالة دا قروي حارون تبونت لان تضبات كان وحا برامج كا مرتي يقواه ومركي كواد صوهر فريسان ايسا عاشاق لديرية وحي نغطي هويني دي اقوه ريسي الله دا شد دبراني شو وسياسيات روغ عداء وسيوين لوغا يقانو سوماليا غارهان بونت لان مرو عاشاق لديرية كسودو سومالي شانل إن الله هذا كسودو إن الله هذا دبيران شو ما معصنت رقد كل يانتي هرتشين شرتي هذا الدمر كسود جسدي وكسودو وين يا تدو أرك ساينا نقطة قفتي وهو رسي الدمر إبراهيم كان هذا شو والله حانو أرك إن أدم حو قبلها كهيلين شرتي لكن هذا هذا بلو دك سود وين أنا أرم أدم نقطة قف جسية ده أو مرك وهو رسي كل على إبراهيم شو هوين سكوب بعد الدينين هذا سكوب دي لهيد بحاجة رقد أدم رسي تيد قبل بدن ولا ميد حاجة هدي لو فيري وحقبت كا حاجة كرتيد هدي لو فير شو مرك واحد مودك وحيابي رجل ويقاني وها رج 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 إذا أدي قرا مدحك على الشرط مرك ويلكم عاوة عايشة كي لديري إن أدم بقوم هاد علنيا إن فالعلين تا يكبر حسي دبراني الشو يصير ده وعرقته إن دمر كيو رجوا باي أول سنة برامج كا أدم كأقوم هاد علنيا برامج كا دبراني الشو وحم مال جلسة شركة إسكارسين تا سومتل ورئيس جايان جودة جلنا إن مرو عايشة كي لديري طبعا أنا وصير ده قوة قانون ضد كبدي وحلقية بقى نيسا قوة قانون أو تاريخ نولد كذا ورصع وحن جعلان لها ضد كإن دعوانا يا إن لو ده كتبل نولش هذه هراء وحب رشوا يخبر هذا الشغل على صومرتي. إن كان مرتاد بأمة سنتهاي أنت ندعونا السنة وأمة علني أيقنا. رنتي أنا واحد بضم باتيفي اللي جو رئيس مع أختي وهو رئيسي واحد بضم بتاريخ إذا كورمي هدنا أيضا قرن بن سنيي وبوك سنيي ولا غير ضد ضدنا آخر سنتين مرك مرة بدك إنه يكون عاجسان لكن حوجا وسوق كوبية أنا وقت واحد كبحي واجور قال قاعد سكول كوجا بحي كبعدي معلمات بقى نقضي دكسيجا سرقي دكسيجا دحين أنت وصار لجاي وحنا كسوة بحشان عبد الله فولة كدي بنروح عن كسوة بيري واحد أورنج واحد وحبرش هذا وينك وأي مدام حاوى آذن عمي أي كأهيد أجلس ما كأهيد ومش يقول ريسي مرك لقيت جم معلمي ماذا عن كسوة بلابي إن أنا نحو عشقيه رنتينا وحي أهيد ماشى أن مرول بشيء ونحو عن كم هذيه حيا لو حن كبرنا كرتيب بدن حن كبرت الدلال بدن وحن كبرت يعني حيا بدن أو ما تيجي زي شغلة إذا كدي نحو هاي وحبرش على إيد دري نحو هندية سال حرطة سال إيد دري مركي أنصار نقد وحي أهيد سديتن يو سجالكي حل كله حل يدي دجال كسكي دعيه waxaa jiray markaas ururo markaas la furfuray oo NGOs ah oo muxuu ahaay laba saddex meelahaas ahaa ee gabar aan saaxiibnahay oo Allah naxariisada dhimatay oo markaas NGO ugu horeeyay furtay ayaa waxa igu jiray anigu markaas shindiga ka soo noqday waxaan rabaa inaad igala shaqeysid waxaan rabaa inaan tuulooyinka iyo horumarinta ka shaqeeyo runtii waa la yaabay markii waxa yeelay shaqo waxaan aqaan xafiiseed waxaan ku soo bartay inaan tagno inaan soo ogaano xaaladda haweenka ee ku nool baadiyaha iyo muxuu ahaay beeraleyda waxaan aragnay in ay muxuu ahaayay haweentu subaxii ay beerta soo fasho galabtii markay soo kacayso inay dhinacna ku soo qaado biyaha dhinacna ku soo qaado xaabada markaas ka bacdi cunada caruurta ay sameeyso waxay ahayd jowhar bay ahayd iyo balcad muxuu ahaay beeraha u dhow markaas waxyaabaha aan sameeynay oo runtii murugada nagu abuuray waxay ahayd in hooyo Soomaaliyeed ay dhowr kilometer 10 kilometer 5 kilometer wabiga u jira ay biyo ka soo qaado oo guriga ay keento muxuu ahaay xaafadii markaas ayaan waxaan bilownay inaan u sameeyno mashruucii ugu horeeyay oo ah in kanaalo aan ku dadaal in kanaalo loo soo dhaweeyo haweenka si markay beerta soo fasho kanaalka biyaha ay ka soo qaadato xaabadana u soo dhawaato iyo in loo sameeyo wax la dhigi jiray cooking stoves oo ah waxa laga sameeyay jiray meelaha tuulooyinka ah qoryahan u dhaqaaleeya si is qoryo badan u soo qaadin horta runtii anoo noloshaas aad iyo aad ugu faraxsan waxa dhacay isla markii qaxi ba dhacay urliya Soomaali uma kansan oo soo markaas furnaa ayaa waxaan aadna kismaayo kismaayo cidkeeda markaan sii socday runtii waxa ahaa aad bay murugo badan u lahayd marka la fiirsho dadkii qaxayay dhibaatadii isbeddeladii badnaa oo burburay beerihii oo la jarahayo aad moodid si ina dagaaladii dhacay oo kale ay yihiin salka laga jareeyo geedo canba ah oo liin ah
ويجي لفتر كود سلك اللي جوينيو مركان سي سعودي وكسمايو سي دوين وحان أركي دت كيو سي محو هاي وضد السي هي إسحام بارسن قارسو سعودي مديني تشد الآن تشد يتشهاب بيلين مركان كسماي يرد هذا قلينا وحان أركي مجاد وأدو بروح لحسن مركان سنا الباتشري دور مع الموتسيتشري بيها سي سعودي وحان أركي حف إسكولة هرتودي قرية هرتودي لام هرتودي ودت كود الدقيني هاي دت كود وبقصي هاي رنتي مركز وحي هاي حل دجالد وإسكع صبايان هو يذا يا إيجا سيوري قبر ولا شيء ولا الله يبقى سيوري مركو حالي قبرها وبحو هاي والفرح بين يا مركو هو يذا إيو وحي كنت ألاقي شان هي قبر ولا شيء سل مركب إني نقول في سوق دون صارته si aan uga baxnaa ismaayo subaxnimadii xigtay waa arrintii aad uga walwalsanahay waxaan si raacnay in wajidkii aan doonto ugu sii soconay markaas ayaan waxaan arkay gabar yar oo laba qof oo jiifa ag jiifta macnaheedu iyaduna hoos u sii jeeda gabadhii markaan si fiirshay oo si raacay hooyada iyo walaalaheen iga sii horeeyaan ayaan waxaan arkay in labada qof oo ag jiifa ay dhinteen markaas ayadiina aad moodo qof nafta ka sii socoto oo aad u gaajo badan isla markaasa maanta waxaan goos inaanan bixin oo aan joogo in xaalad ee xaalad dareen gaar ay ku gelisay ha markaas waxaan iri safarku waa ka baaqda adigu runtii shock bay ku noqotay yani qof la qalqaaliyay inuu baxo inuu yaa safarku waa ka baaq waxaan iri sababtaas uga baaqday waxa way gabadhaas yarta nolosheed ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo badbaadiyo ilaahay wax badbaadiyo ee runtii hooyaday iyo markaas odagayga yeela socday ee waa leega een ogolaaday een gabadhii baan qaadnay dadkii kale waxaan u dadaalay in muxuu ahaayay een ayagana si loo xabaari lahaa een maalintaas ayaa waxaan go'aansaday inaan u qareemo dadka masaakiinta ah oo daadsanaa jidadka oo aan haysan hooy aan cunno haysan annaga laftirkayga qaxooti baan waxa maanan haysan markii waxaan bilaabay in aan wixii dahab yar yar aan haysanay wixii family-ga guriga aan ka heli karo inaan bilaabo waxaan raadiyay dad kale isla markiiba waxaan bilownay ku fakaray dadka inaan meel ku xireeyo kamaana fakarin dadka wax aan siinayo xiriyo waxaa jira marka meel walba waa la deganaa warshadii hilibka iyo warshadii hargaha kaliya ayaa banaana markaan tagnay bin hargaha ka buuxay midna suntii muxuu hargaha ka buuxday hilibkii wasaqda ah oo haray iyo koombooyinka ka buuxay marka dad baan raadiyay waxaan ku iri ma ay caawinaysaan in aad igala shaqeysaan inaan meelaha nadiifino marka adigu ilaa markaas waxaan helay ilaa 17 qof meeshii baan nadiifinay lacag ma haysano laakiin xoogaaga yararka wax ku muxuu aha qaadanay ayaan ku bilownay markaan meeshii nadiifinay baan waxaan ku bilownay dadkii inaan soo xireyno markaan soo xireyno ujeedku wuxuu yahay haddaba qoraxday jiifaan waxa ma haystaan marka waxaan isin haddii ka soo qaadaan qoraxda oo hoos keentaan intii way uga fiicanta waxaan bilownay wax inaan qaaraano qaaraan ma jiro dadku waxba ma haysto marka bacamad madow baan qaadan jirnay dadkan waxaan dhihi jirnay kiilo iskiila baasta noogu shuba kiin iskiila galleya noogu shuba kii masago noogu dara kii wax noo sameeya waxay isku jijibin jirnay marka isku dhex dari jirnay waxaan soo ganay laba digsi oo waaweyn islaamihii aan soo xareyna kuwa xooga le iyo nimanka badanaa aadmaana soo xareen markii nimanku dagaal bay ku jireen odayaal keliya jiray waxaanu nidhi waxaan kaga baahannahay qoryaha inaan noo soo gurtaan digsiga marka markaan sameyno waxa aan karino dadka ma diiqin waxaan sameyn jirnay marka ilmaha sii dhimanaya iyo hooyada iyo mid dhashay iyo waxaas baan u marmarin jirnay waa markii ugu horreysa aan arkay nin xoogaya naagtiisii caruurtiisii marka gaajada timaado oo ku xoogaya koombadii aan ugu shubnay shurbada ugu shubnay 7 biloodaa sidaa ku wadan maalmihii hore waxaa dhihi jiray gabadhaan dagaaladay ku waalatay laakiin markii dambe dad badanoona saaciday baan aragnay qaar dahabna siin jir aan gadno qaar markaan soo socon layaado qoladii muxuu ahaayey bacaha wadan jidhaa soo socota raashinkana siin jiray yacni ilaa dadkaas waxay gaareen 4,000 qoys 4,000 oo qoys 7 bilood iyadoo 6 bilood meelahaas aan joogno hay-ada ma jirin ayaa qolo maan naqaan sawir naga qaaday sawirkaasa muxuu ahaayey waxaa la ogaaday in ay jiraan dad ilaa 4,000 qoys oo meel ku xiraysan maalinkii dambe waxaa yimid hay-adda UNICEF waxaa yimid ICRC waxaa yimid UNHCR
waxaan loo bilaabay raashin waxaan loo qoday ciyaalal waxaan loo qoday iskuul anaga iskuulka waxa aan sameeyay jan 14 muxuu aha shaqaale ah waxa aad noo gaarin 45 45 tiis marka habeenkiiba shift baan lahayn waxaan ka soo waday gabadheeyd waxa dhig jiray noorto aan soo qaaday markii 7 sano u muuqatay laakiin 18 jir bay ahay waxa ii sheegtay in hooyadeed dhimatay oo qofti meesha taali ahayd walaalkeed dhimtay odagii iyo laba wiil la ajidka kusoo dhinteen waxaan weydiiyay inaan ogaado reerkaas inaan raad raac hadhowto gabadhaas u sheego cidood inaan hayo waxa ii sheegtay in reerkoodiis waxba ka nooleen dadkii aan weydiiyay waxay dhahayaan meelaha baan ku kulanay maahan ma naqaano adigu iskuul baan geeyay way noolaatay way fiicnaatay shaqaalaha xarunta igala shaqeeyay ka mid ahayd hooyaanu ahaa waxay aaminsanayd dunida oo dhan in aniga iga haysato waxayna ahayd gabadha ugu kartida badan oo xarunta dadkii gabdhihii ka shaqeynayay nasiib darro maalmaha ka mid ah oo xaruntii ballaaratay oo dhaqaalaheedu batay ayaa waxa dhacday shiftigii la gelayay baa gabar u baaqatay habeenkii anigu umaan ogolayn inay shiftiga habeenka wax ka gasho maadaama ay keligeed reer ka hartay marka aniga si ay ii daboosho ayay habeenkii shiftiga wax ka gashay gabadhii markii ay ka gashay habeenka gabdha la kufsaday xarunteeda lagu kufsaday ka mid noqotay kabacdina way dhimatay runtii xilligaas waxay xilligii dadku soo noolaaday kabacdina waxaan go'aan ku gaarnay dadku waxay ka yimaadeen beero waxay ka yimaadeen xoolo waxaan jeclaysanay in aan dadka aysan asal guurin oo lagu cisho meeshoodii hay-adii waxaan ku codsanay in ay qaarna xoolo yar u gadaan ilaa 10 neef qaarna beero siiyaan waa ku celinay marka intii yarayd harteena waxaan sameynay shaqaalahayaga intii reer ka sameeyay ahayd ayaan ku reebnay waxaan gobolada qoway bari waa markaas garowga baan nimid waa markii ugu horeysay garow markaan nimid magaalo yar bay ahayd waxbarashada saas kuma jirin horumar kale kama jirin muxuu ahaayey goobaha caafimaadku iska koobnaayeen odagaygu markaas dhakhtar buu ahaa isaguna istaalka ay wuxuu bilaabay inuu runtii aada uga shaqeeyo aniguna waxaan bilaabay waxyaabihii ugu baahida badnaa markaas waxaan arkay iskuullada inay tahay oo caruurta is iskuul dhiganin iskuul aadanin waxaan bilownay iskuulladii ugu horreysaan furnay xanaano iyo iskuul caadi ah maanta waxaan ku faraxsanahay marka ilmihii aan waagaas iskuulka u furnay in ay yihiin maanta jaamciyan yihiin qaarkood consultancyin qaarkood hay-adaha ka shaqeeyan qaarkood ganacsatay waaweyn yihiin qaarkood wasaaraddii anigu aan markii dambe ka noqday wasiirka ay ka noqdeen consultants ka noqdeen marka kabacdina waxaanu u gudubnay in aanu maalinba meeshii aanu kicino aan ka gudubno xarumaha waxaan ka furnay 8 xarumood degmooyinkii iskuullo aan ka furnay laakiin mid walba markaan kicinno dadka markaas baan uga tegi jirnay marwacaashe geele sheeko dheer oo dareentaabad la nooga sheekaysay oo dabcan aan filayo hooyooy badan iyo dad badan oo aada uga damqanaya arrimahan oo kale hadday maqlaan dabcan aada kugu ammaanayaan wixii arrimaha bini-aadantinimada aad samaysay dagaaladii markay dhaceen kadib 98-diina xildhibaan baad noqotay oo baarlamaanka puntland baad ku biirtay iyada markaas sidee ku timid waarta xildhibaanka intaan wax yar ka hor waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormarino markii ururkaas SWC uu hana qaaday iskuulladii furmeen dad badan aan tababarnay ururadii xataa haweenkii aan markaan siin jirnay xirfadaha aanu u furnay ururo maanta qaarkood shaqeeyo oo very powerful ah ay aan u furnay si ay macnaha anagu culayska u yareyno had boqolo usoo saarno ayaan waxaana bilownay in aanu aniga markaas aniga iyo faadimo jibriil iyo xaawo aadan aanu isku tagno oonu sameyno urur la oran jira waawa waawa waxa weye we are women activists waxaan ilaa iyo dhowr iyo 20 urur baan markaa isku keenay oo ilaa bari ilaa iyo tacaawud waaqiyo balanbal ay ku jireen ururkaas marka guddoomiyaan u noqday annagu ururkaas wuxuu ahaa marka ururkii ka shaqeeyey ka soo shaqeeyey gobollada waqooyi bari intaysan ahayn dowladnimada aysan puntland aysan bilaaban in nabad in la helo in muxuu ahaa xarumo booliis la helo oo muxuu ahaayey haweenku ay helaan meel ay ku badbaadaan ganacsigoodana ugu badbaado noloshoodana ku badbaado khilaafaad badan oo ka dhex jira gobollada waqooyi bari ay wax ka xaliyeen markaas kabacdi waxaa samaysmay maamulo goboleedyo yaryar iyo degmooyin maamuladaas oo mid mid la shaqeeyay uusan jirinin laakiin markaas ayaa waxaan ku dadaalay haddana anagoo gruub ah oo reer puntland ah in muxuu ahaa loo baahan yahay in aan ka taguurno gobol goboladan yararka iyo degmooyinkan maamulada yararkaa jiro waa maamul puntland la dhaho aan samaysano waxaan ku guulaysanay inaan magac u helnay oo magaca puntland u helay in aan markaas abaabulnay sidii shirweyne loo qaban lahaa SSDF kala tashanay waanagta lagu guulaystay markaas ayaa waxaa loo baahday
gudi qaban qaabo 13 qof bay ahaayeen 13 kas qof baan kamid ahaa waxaan sameeyay charterkii ku meel gaarka ahaa charterka waxa ku jiray marka mar walba waxaan dareensanaa maadaama aan urada haweenka soo shaqeynay waxaan dareensanaa inaan gabdhaha xubno ogoleyn marka waxaan ir charterka in loogu qoro gabdhaha ugu yaraan 5 meeg gabdho yeeshaan oo 5 gobol oo Puntland ay yeeshaan sidaas aa loogu qoray marka xildhibaanimada waxay ku timid anuu gaalkacan ka shaqeynay gaalkacan ka shaqeynay waxaan ka shaqeynay urada bulshada iskuulada xarumo badan oo ka dhisay iskuulo marka anigu aad bay runtii dadka gaalkacay jooga odayaal haday yihiin shacab haday yihiin kalsooni badan ay ugu qabeen marka ergadii loo soo diray shirweynihii Puntland baa la igu soo daray odagayguna kamid buu ahaa marka waxaan kuu sheegayaa inaan gabdhaha xul loo ogoleen oo loo fiirin yaa wax qabtay yaa muxuu ahaa mudan waxaa la yiri gobol kasta dibadda ha u baxo ha soo doorto hal qof oo uga qayb gala shirgudoonka iyo hal qof oo uga qayb gala xogaynta 5 gobol bayna ahaayeen marka waxaa la yiri wariyaanu dooranaa gobolka madow waxaa la yiri horta odaga ugu weyn qof aan ka dhigno waxaa laga dhigay xildhibaan oo jir carabur allahu naxariisteen waxaa la qofka kalena aan ka dhigno dhakhtarka marka dhakhtarka aad bay odayga u yaqaaneeno maadaama xilliyada dagaal la socdeen ahaa wuxuu ahaa qofkii ay aad u muuqday aniga marka way ogaaneen wax badan qabtay laakiin yacni gabar ma fiirineynin odagayga marka wuxuu yiri aniga waxaa igaga fiican arrimahan xaaskayga caasho marka waxaan rabaa inay caasho booskayga leego war caasho waaba rabnee maadaama wixii labal noqdeen baan adiga kuu dooranaa sidaasaan marka waxa weeye waxaan ku soo galay shirgudoonkii iyo xogeyntii aan uga mid noqday kabacdina waxaa la yiri qofkii gobolka waxaa loo baahan yahay in xildhibaanka noqon lahaa sidaas ayaa haddana gobolka midug la iiga soo doortay oon ka mid noqday 5 gabdhood waddo dheer baad saa sheegaysa usoo martay markii dambena odaygaagu gacan weyn ka qaatay saa sheegaysa xildhibaanimadii muddo socotay kadibna dowladdii kala timi cadda muuse madaxweynaha ka ahaa wasiir baa iyadana noqotay iyada xaggee u martay wasiirka waxaan u maray waawo waxaan kugu soo bilaabay sheekadeed waxa waaye waxaan rabaa inaan wasiirnimada saan ku noqday aan kuu sheego waawo annagu annagoo joogna oo waawo ay tahay ururka keliya oo gobollada waqooyi bari oo dhan caanka ka ahaa hadday noqon lahayd waxqabad hadday noqon lahayd yacni nabadayn ayaa waxaa dhacday dagaalkii waxaa bilowday jaamacle jaamac iyo cabdulaahi yuusuf allahu naxariisteen markuu bilowday dib heshiisiinta baan ka qayb galnay markay heshiiyeen oo dib isugu soo noqdeen ayaa waxaa dhacday in la sameeyo wasiiro cusub wasiiradii la magacaabay wasiir ka mid a ayaa maalin maalmaha ka mid a boosaasi yimid anigoo xildhibaan ah wuxuu yiri khudbadii ugu horreysay wuxuu ku akhriyey waxaa jira ururo ka shaqeeya danaha siyaasadeed oo dadka nabadooda burburiya dadkana khilaafkoodana ka shaqeeya maadaama is waxba ka ogeyn waawo wax ay tahay ha la soo xiro waawo kombyuutaradan ha laga soo qaado ha laga xireeyo si loo baaro howlaha ay qabtaan marka kombyuutaradiina laka qaaday meeshiina la xiray dumarkii way xanaaqeen yacni waxay ka xanaaqeen dadaalkii ay u soo mareen Puntland iyo dhismaheedii iyo nabadaynteedii iyo sida loogu bedelay marka anugu guddoomiyaan ka ahaa waxaan niyaadin xanaaqin maanta actiona loo kaga baahan yahay actionkana loo kaga baahan yahay waxaa waa 3 waxyaabood kow in aanu dowladda iyo urada bulshada inaysan isfahamsanayn baa muuqda sidaan isku fahamsiin lahayn oo loo wada shaqeyn lahaa maxaa yeelay urada bulshadu haddaysan shaqeyn dowladda laftirkeeda kalarka qabsanayaan oo waxaa laisugu imaanaa siyaasaddii midda labaadna waxaa waaye inaanu gabdho tababarno mustaqbalka ka qayb qaata siyaasadda midda kale waxaan waa sharaxaynaa waxaan noqonaynaa dowladda isku sharaxan waan la qabsanaynaa derbiga waxaan kula qabsanaynaa qarqarkaan la qabsanaynaa siyaasadda waa issharaxay madaxweyne isku sharaxay markaas waxaa madaxweyne isku sharaxnaa cabdiraxmaan faroole cadde muuse muxuu ahaay madaxweynihii ku-xigeenkii hore waa badnaayeen marka runtii anuu baarlamaankan 7 sano soo ahaa haddaan codad xoogaa ka raaraash xoogaa yar cod waan heli karay laakiin waan hubay xilligaas adkaa inaysan sahlanayn inay gabadh madaxweyne noqoto laakiin waxbaan ku bedelanaynay waxaan ku bedelanaynay odayaasha waxaan ku yiri anuu codad baan haystaa codadka aan haystana waxaa weeyaan waa idinkaga cod badnaanaya laakiin shuruud waxaan rabaa qofkii soo baxa shuruud inuu oofiyo shuruuddaas waxaa ka mid ahaa in la sameeyo wasaarad la yihaha wasaaradda horumarinta haweenka iyo qoyska oo haweenka u gaara in haweenku ay yeeshaan 200% muxuu ahaayey in lagu daro dowladda
وأن مركز حتى بيتوني يسمى كل هاي بيتوني داس السنة السنة هاي إن بقول كي بلا بعثن لقصوا بلاو مدح قيبة أقاسم قحو أقاسم جود وسير أنت صل إني يشان متذكرنا حويا إن أرد بالشر إخلاف قدر لي رأيه لا لا ما يسترو خنتي قدر بس قدر بلغاتي هاي مدح وين عدا صوب حي تلامذ يقول رسوق هذا نوح هاي وزارة ظهر مرتها وين كي قويسك أنا جا وزير لقى ده جاي مرك أنا أسكمة أنا هاي سو سير كليم إن أنا هاي هوايان كي بحنا أسكمة هاي إن أنا هاي بريج كي ورد بالشدة بحاجة لورك بالشدة ديس هاي سن عد محو هاي كدفاع ده كرسي جو أنجارستا مش شقينا يان وأمريكا وجو الرئيسي ولما هذي خلاف بنت اللي أنا إسقطان ورد بالشدة سياسة لباس كلمة إنه أسكمة هاي أنتي كلا تدرنا والو في إقوال أو كبدان تاسو جارسيسي إن له هلا قبل وزير كحجينا قبل وزير رأي إن له هلا رسميال جود إن له هلا كمشيرات إن كتشران إن شركة ذا هكلا وسيدا جولس سيدا عمل هل قبل كمان شقين شر يقال أفتر كذا جنب كذا أنا قلت نوحة أنا كنر تلافن كقبل أدرس ده العقد أنا قبل أصدر فرونت بس كجدينا فريسن لبعض وباب أيام ما أنت وقف ليه waa isbeddel ku xubdan baarunti iska bedelay ee ay halgankii aan soo gaarnay sidaas ay ku timid markaa oo siirnimada ashageel la diiriyay ayaa la socotaan wareysiga aanu la yeelanayno wax badan ayay ka sheekaysay oo taariikhdeeda ku saabsan ilaa ay ka soo gaartay hadda oo sheekadu ay marayso markii ay ugu horeeyay ay wasiirka noqoto Puntland waxaan daawanaynaa qadar iyo raxaysiin oo ino soo gudbisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel shirkadda isgaarsiinta ee Somtel dadku waa gudbeen oo durba waxa la gaaro gudub ay u dhaafeen halka loogu leeyahay waa guule idankii isgarabaan ka helayna isgaarsiinta maanta ee garaadkii Somtelo garabkeena laga helo gurigaad maraysiiyey geeskii aad joogtay iyo magaalada aad galaysaba gacalkaaga weeyaan marna kama go'ayso geesi deeqi weeyaan gabdhihii raggeenuna gaajada isgaarsiin gacmaheeda kaga baxay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel meel qaxan qaxooguban goobti ay gaartaba green iyo cagaar bay gogolkaaga dhigan tahay bal hadda ee waxay garabsanaysaa bulshadeena guunka warkaalada ka gaarnay guusheena ugubka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel adigu oo soo xariiray oo garan waayay meel aad miciin u raadiso ka saacida amuurahaaga xaalkaaguna adag yahay ayaad heshaa Somtel oo guul ku horseeda markaas ayaad u qanacdaa una faraxdaa sida ugu wanaagsan Somtel waa wehelkaaga dhabta iyo saaxiibkaaga kuugu dhow sheekada aad soo martay aad bay hadii laga sheekeeyo dabcan qurux badan tahay laakiin shaqooyinka qaar casho oo hadda aad adiga qabatay meelaha qaarna waxa muddaa in eedeymo iyo dhaliilo ay leeyihiin wasaaradda haweenka ee Puntland waxa kamid waxyaabaha inta badan aadka dadku ay hadalayaan caashe geeli markii wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland ahayd dowladda Cabdi Muuse iyo dowladda Cabdiraxmaan ba labada siyaabood ba caasho uma ahayn qof dowladda iyada la jirta ama ay kamid tahay siyaasadeeda mar walba aad u taageersano mar walba wax iska dhigaysa sidii siyaasadda kale banaan kale in la soo dhaweeyo banaanka dabcan si kale hadii loo dhahona dowladdeed ka tirsantay ka soo horjeeday arintaas waa arintaa walaal jacayl waxba kama jiraan anuu waxaan aaminsanahay inuu dowladda u shaqeeya waxaan u malaynayaa hal clip oo dowladda ka soo horjeeda intii aan wasiirka ahaa 8 sano ee horta leegama hayo laakiin markaan ka baxaa oo aan noqdo shacab noqdo waa ka hadli karaa waxaan aaminsanahay marka inaan dowladda u shaqeynayo anuu wax badan oo guulo ah oo dowladdu ay ku taagnaayeen baa sameeyay laakiin magac waxa iska leh muxuu ahaa qofka xukuma iska leh madaxweynaha marka anuu maadaama aan shaqeynayay aan team soo saaray ujeedkaygu ahaa in aanan muxuu ahaay ka tagin meel maran ayaa waxay keentay in aan u shaqeyno sidii warshadii oo kale u shaqeyno 24 saac shaqeyno mararka qaar ka dawladda laftirkeeda waxayna dhigi jireen idinku ma NGO baa tihiin marka waxaan dhigi jireen NGO ma nihiin waxaanu qabanaa shaqo ka baxsantay dawladdu qabato xafiisyada dawladdu waxa la arkay shir 5 saac oo hadda tagtid inaan cidna joogin laakiin anaga 4 saac habeen wasaaradda hadda tagtay cid baa joogtay ujeedku wax kale ma ahayn anagu waxaan rabnay waqtigu iska gaaban yahay inaan dadna soo saarno waxana baahida ballaaran haweenka jidhan wax ka qabano baahida marka anaga mid aan ku guuleysano waxa waay ma resource badan aan haysanay waxaan ka faa'iideystay dadkii
شري هواك هشري هشري ورب شو إلا هيردك متشوقة وحشري قبلي جنا عصت هذا وحشري نحن هاي أصحابتي يدتك مركو حنا من قلوا والبكالين تين إني بيحسوا قبلها ودم بصاحب نوعها مركو تساوي حي كانت إني نوفل يسوا وحبذنا وسار ذاك الهيسن تضبط الجولة مركو هشري تضبط وحفيسيان كلها وأنا أنت كل يوم عند حفيسي لا يهديك شران مد كسنة قبله وحي هايين قبله آمن سن يعني إني قبله كلا صو صارن مرك أنا قلت دولة درهنتي سيد أدلس عتيب أنا قال لبدي مدحوينه أدلس الشقيين وشديد السنة سوى ذا الشقيين لي مدحوينه مو سن شرنين هل وح نص وتشين شيء يقدي ذي إسلام مرك أنا مشرن مدحوينه آمن سنين إن أنا وشقيه لكن هذه السياسة والقول كلا ديري ددك برصد هايانه ما عرفت برقدي حفيز كم الحوينا جورجس برسيد صافر يست هبين كيف فديه آه هلا يستوس وعرون أروح برك الشرك اللي جليه يا مرك اللي إيه رأني ما أنشر لكن أنت كلا شقادي الدولة بنقول حني وكشقيني مرك مرك وجودا بي أكو حرام بلا يعني ماش أديك تبي يسدو حويان مرك وجودا بي سو أنا كلا تجني حكومة دي هاي مدحوين عبد الرحمن مدحوين عبد الرحمن الحكومة دي س وشيدا كلا تجني ما هين شق حماه كوك لا تجني ما هين محوا هين عيب أنا قال لي جنب على دولة دولة أنا ولا يقتش على ما هم كوك لا تجني وحويان أركتيو أركتيو وحكم ذها ربا وحيابون مذو حي أهيد يعني أنا وحن من سنة بنت لان دربان هاي بنت لان دول كعيد دان كصوب بلاده أنا وحن بنت لان ما قص إنه كرس عطه سند بعلى قرشيني إنه غدر العديني أنا وحن كوير سند والغدر يكره لكن هل وضع أنا مرنو أنا ضد ويرن إلى دور بقول أنا ويرن أنا شيخنا شقاد قروح بدورنا هاي إنه يعني أباها تاع الماستر ترجع بعد ضد أوتوماتيك بينه وجود دريان لكن أنا الشرع يتشبن وأنا شن سنة كذي كان تاسميت بهيد أو ولا يجا على حاجة هذا مد كلا ولا يجا على وحي هيد وسارد يدوي نقال بدني نقاله وحن وقت لقى لأنه سيد هيد إنه وحيه سنة الشرع يتون سنة سياسة يقول بحسن يسي لبكون يلا بيه تون ديسمبر لكن أوس وحن كتير أكت محوها يشق هذا عن كوكلا بحني أكتوبر ودور بلاد الحيسي مركز وحن ربني إن عن جوري هوانك وقيب بدن له وما أنت سو جاري إن محوها دقالي واجس أول ربنا ما أنت الغدسة إن عندما يسترو مركز وحوي عشان تسونه ويشتري دقالها سو ما رسي لهم معمول الهاي ترى أركتي ده أكره أركتي ده واحد شيء إن هالكيس سنة دور دكتور درستي أتكسو فكرة هان وده الله مري جديد لكن نظام كاسحابته نظام كاسحابته بدن قدي ده حليش شيء إن أتقول سهر جديد هذا الحين قال أنا ونظام كم سهر جديد نظام قف جور رئيس وحنا هالتستور كان إن هذا اللي قري وكسلوا قري تذكي كقري ومعلول بكون دجال من شران هين لكن هل مد مثلا من واقص سهر جديد وحنا كسهر جديد سنة الغد راي بعوحنا وقاعدين يسن شرين يسن شرين إن هبا يراته تذكر يسن حساب قوانين مرك وحان ربي أحسابته إن أي محوق هاي لبلابل ها سنة كبلوجيسي سنة كيلا بعد سنة كيسة دحات سنة كي أفراد دي سوغل لكن سنة كل جيسة إن اللي هو جاري كرنا وبي هاي وشيء دكله تحسن رنتي وقصور شيء لكن أنا من سنة هاي وحنا من سنة هذا لفتر كذا أصحاب تلا سمية إن أي استعمال كران وح بدن أوفي عن أول سمية إن أي بيشة لكسي وذا كران لكن ما أنا ربنا وحق عن كرمسة ومحو هذا الجار هو التان وحرمني أصحاء محو هذا المقراضي يده هنا يدتك كوضة تماد لكن أنت قبل اللي يماد أقول الله قالوا الله قرقره تاد المقراضي ما هو كسر شيء إن ندعم كسحبت هذا الشيء ركورة نسقى كان يكاس بيكون الدوين بحبوا كل الدوين دولت ده شانس على الدورت إنك سويا ده لفتر كده يدبوا قدر عضي وإن شعلين إن سنة كي كواد أي بلوضه هذا نوع حواية سنة كي الواد بهذا اللي تشوفه ده حد هذا بلوضه 3 years في هاي ستان بلاس وحي أول لقبتي وحاجرة دوكيومنتيشن بدنا نلسمي وحاجرة شروع بدنا نلبس قري وحاجرة ضد كلف تركوا الحوار فهمي مركو وحوا هدي وعرقنا ما دي هرنا كفى إيستان وحيابي خل دمينا الصحن هدنا يدر درجليان ومحوا هاي ضدك أي لا تشذان إن هجاجي سبب قبل السنة هدي يلا لفتر كيادو أي سيديو كلا جابس ونقطة سيديو كلا وشي شيدانو سيديو كلا تو محوا هاي شيك برلي كدر دران أي يلا لفتر كلا سوا ولدك على مينا قد الدورة شو هذا لما قاعد يسوي وقتها؟ والله قد الدورة شو ده بدنا عن قانونكم إشران لكن قد الدورة شو سيدي سب معنيه سهل مدواي يجوا إنه كوردريشن سامعيان يجوا إنه وحسعود سيان يجوا إنه أي ضد كل حريران يجوا إنه أي محوقة هاي وحدت كل ربه أي
أي سمعيان وأنا سمعيان كلامه دتك أي سويت شيء ذن يصير حرمان دتك سويت شيء ذن وضد الله مري دتك سويت شيء ذن يباهي ذا الويب بعيني هو 1 2 3 وحرمنا إن الدولة تكون ملمن وحرمنا إن سنقع شخصية ضد الشقية وحرمنا إن دتك الشقيان هذي لكن شقي وعيان ده مكر والوان يا حول والصين يا لكن و waxyaabaha in caasho in waxa kamid ah waxyaabaha inta badan inaad dawladdi hore aad booskaaga aad dabcan aad weydid ama asaas shaq tiradaada aan raa ka kala tagtaan kamidka waxa kamid aha 1 milyan oo dollar aad ku dhawaaqday inaad u heshay masuul ciirgelintii in xaruntii guriga haweenka oo haata soo gaaray lacagtaasi aad badan ba ka timi caasho xagee martay walaalta lacagtaas waxa waaye 1.8 milyan ahayd مليون يسديت لشان تصدح فيسبوك لو تلاقنا لما بقول سجاشن يشان كي واحد واي واحد كسر الشقيين يلا بصنو دولة النور ويبا قارب حسي ومرك السياسي بهدنا واحد هن أنا جوسي الدولة توصل مسين كرنا الشيكت هي هذا الإنسان إذا كوسا مرن يو إن دي بي ناس مر يعني لما بقول سجاشن يشان تسكون واحد لو تلاقنا قلب كي حرمت أسجل لها إيه توزت هدي إيه سين نقول له هيد هدي كراس نقول له هيد هدي قلب كلا نقول له هيد هدي كمبيوتر نقول له هيد هدي كباسة تبلد كده قلب كوحي لو جسمي نقول له بسكي وليح قيبود قيبو حلو قط لقى الهوان كو حلو أذية وحلي هذا ناس بيسون وتشنيسة مر أوربي لا هذا هاي مر كي تكتو أنت الناس كسون وتشنيسة شاس عادي شغلة ولا جب حد مر كسو حلي هوان كو مش قيستان مر كو حرم إرجع سرمنا كورت قلنا وحرمنا قصمي إنه مال لو هاي عرورت كو جامعادها aado markay hal mar cunug dhalaan jaamacadii aad waayo yar cunug wax noo haye waxaan rabnay gabar inay san marmarsiyo ka dhigan cunug cid noo haysan weyn subax inay ku soo daroob gareeyaan meel nadiif ah oo maxaa lagu hayo oo ku waaweyn lagu ciyaar inaan ka sameeyno mid waxaan rabnay haweenki aan ka sameeyney wuxuu ahaayay district councilorada ee degmooyinka deegaanada aan ka sameeyney iyaga laftirkood isma aqoonin marka si ay siyaasadda u bartaan ugu furfurnaadaan isla wada shaqeeyaan iyagana waxaan rabnay inay ku yeeshaan hooy ay ku soo hirtaan qayb kale waxa ay ahayd qaybta handcraft oo rabnay inaan dib ugu soo nooleyno dhaqankii ugu soo nooleyno qaybta afraad waxa ay ahayd meel iyada laftirkeedu nabada markay mar walba Puntland dagaalka ka dhac jiray hadba beela isqabsada waa ogeydeen dad baan hadba dir jirnay oo jeebkayga ka dir jirnay oo 48 barduurka ku maqnaan jiray oo haween ah marka waxaan rabnay inay yeeshaan saldhig nabada oo meesha wax ka dhacaanba ay hore ka aadaan iyo qayb kale oo iyadana ee dadka ee maaragtay xad gudubyo dhaca xad gudubka marka ma aha in laga naadiyo gabar baa la kufsaday naag yen baa istiraray marka meel counseling loogu sameeyo oo gabadhaas ay timaado counseling loogu sameeyo ninkeedii ay la isku maslaxay qoyska ee tii la faraxmay laftirkeed xogaa daaweyn la siisi aan maxaa ay san fadhaxa ugu noqon maxay yale qofka la kufsaday waxa way caan bu ka noqda waxyaabahaas oo dhanba ugu talagalay marka iyo wasaaradii oo la balaarinay in laba dabaq laga dhigayay marka qalabkeedii iya dhismaheedii oo laba face ah marka waxaan diidnay waxooga muddo naga qaasiyay waxay ahayd dumarku ma gaaraan buurta ma gaaraan buurta waxa degan wasaarada duurki baa laga soo yaacaa habeenki cidda kama shaqeyso dumarkan waxaan ugu talagalay maadaama xarumaha kamid ah kuwa degmooyinka ka imaanaya markay soo degto meesheed inay imaan karto midaan markay soo xiyaanyada soo galiso arruurta muxuu wax soo kala waxayso inay timaado halkan handcraftkeedii waxay ku sameysato midaan arruurteeda loo keeno gabadhii aanu niri in arruurtaada ee shaqeyso algaasi haynaya goormay buurta aadaysa yaa baabuur siinaya markasta marka waxaan rabnay inaannu helno meel magaalada dhexdeeda ah oo ay ka soo lugeyn karaan oo u lugeyn karaan ama hadii tii baabuur heshay 5 daqiiqo ku qaadanayso marka waxaan rabnay guri nagu xiga oo aha hanti dhowrka ayaan waxaan u dhisnay guri 4 qol hadaad aragtay diridda hore ka dhisan waa us warqadii waana loo qoray dawladda noo soo saxiixday waxa la gurigaas dega kaasaan jijibin lahayn xarunteedan laba dafa laga dhigay guriga haweenkan halkaas laga dhigay at the end waxaan rabnay compound ka dhan inaan la wareegno oo uu noqdo xarunta haweenka Puntland sida wax u dhaceen markaas wax loo maareeyay sida u dhaceen waxa ay ahayd runtii waxa la yiri waxaad ka dhistaan guriga buurta aad baa uga sawirjeeda guriga waxaan uga dhisweynay muxuu ahaayay baahida haweenka anigu aan ogahay inaan guriga waxba taramay dudun waayo guri haddii guri dabaqa inta la dhiso oo meel la dhiso oo aan la aadi karin oo la gaari karin oo muxuu ahaayay aan qofku baabuur joogto aysan haynin inkastoo lagu talagalay bas iyo pickup ay ku jirtay lacagta in loogu shaqeeyo haddana haweenku may aadi jirin mideeda kale waxa waaye annagu waxaan rabnay inaannu tender ku bixino
لغدسه ولو ما دحبناه يعني يلا لفتر كده العقد في الشركة بقى كمان وحيلها قار سو ما تشيرين إن هذا دون عتربتي إن قلا قارا يدستو يقول دوني إن قلا قارا يدستو أو تاس أنا دقن كاسنا لكم أقول أنا دقن كنا لكم يقان وحي هيد وسارد ذي هذا ما شكلية ومحوق هي قف كسكوجها وحواي أنا ترانسبرنت بهي هدي العقل هيو وحلو قبته ولا عو كسوهرته قفنا مقاعدين شرن أنا أقول مرك أن محوق هاي أجسمه هي يحسابي هي أنا العقل قاطه أيون بريق هذا نيا سام مرك أن أقول محوق هاي يقول الشقيين أما هو الشقيين مكرسون كويمانسه مرك بحنا سمين شرن مكرسون كوا دقيم وحواي مثل كسوقات تمنكن أما لا تمنكن بهول لقوق بني هوش حوق يجا أنت بدنا قوق بين شرن وحنا سوهره كسوقات بتمنكن بسوهرتي تمنك كوني إسكال سوى سعر شرن إلا إيه جبرنا ملك حاقده ويسوفري سنجد وحا ليشر محان باهيو هاي سنة محان نغمقان محان قادنا حروم تيادة أنا قاعد لسنة ما لن بحوغا ينكدر شرني ما لن بقولان فكين شرني ما لن بميال بحوين شرني بعقها سنة كاد لسن شرني مرك حتى أكاون بان لهين صدح قبرات بان سكولرشيب وقدرهن صدح ما هين إنا كلية درهنو وحا رمنا صدح اسمر كي سوانا غان صدح كلا لغو بدلو صدح كلا لغو بدلو والعقها يركاها النوهارة مرك أنا وحيو ترانسبارنتي بقى هين ما هين وحن محوق هاي لاب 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 هداد حتى قادرة شنكون شنكون ببلك باكو قادرة صحيح اللي شقونا قبل قوسي مركي عاد ماشا كتكتي وحن مغالي العقتي أكون كبال لقواي معاك تان ميان صور دعين ميسا واقوري جسادو العقت تدسك واي قانا وح العقت وحا وي اقريمنت اقريمنت تقوال صحيح وصحيحية نقشد وي صحيحانت أنا وهذا أنا كنت سكرة كمبيوتر كي يقولك كنا وحالة جهة لكرة دوكيمنت كي أنا بيرسونال كا. بس العقد أول بيني كافو صار عندنا قرار به. العقد شو صار عندنا كل شيء جيا العقد قار قلب بالقدرة بابورت القدرة ميت كم إذا بس كحد يالله وعصوه تشجونا بابور وسعر دياله وبس كي لو قلت لك قلي قبلها ديسترت كي ما دقمونك إن اللي هو ريتشيو ميت الله بعد نروح هواي العقد دور بقوله كل أكانك يكون شرط مركها marka laga reebo de mashruucyada kala lacagaha u yaliyaala een mid kale waxa loogu talagalay de marka la sameeyo first phase-ka lacagtu way saxiixanta wa already agreement la saxiixay agreement marka la saxiixay waa cash waay marka la bilaabo shaqada ayaa inta kale lagu soo xuna second installment lagu soo diraya marka three phases bay ku taalay first installment second installment iyo third installment marka waxa waa lacag diyaar ah bay ahayd hadana wixii ka baxay mooyaan waa la isticmaalay almost 600 ka badan baa la isticmaalay intii u hartay hadda 400 ma qaanay 300 waa mid hadda guriga haweenka lagu dhisaayo marka way jirtay tii qalabkuna way dhacday marka waxa weeye qalabku wax u baahan tahay gurigan in la bilaabo si qalabkii loo keeno ila qalabku isku u limaayo en kadib markii wasaaradda aad ka tagtay ama sidaa tiri hadaan shaqo ka tagtay dawladdaasi en أدوا حقوق سورتي دام كي أصحابته مركز سعودي دولة ديكالاتيمي عبدوني قاس أيضا قول لي إذا تاجر مهم لجو أركي إن موجسي أو صالحا قاب كسود وينتي دور شو يصير عند عدي دور كاكل هيد حضنا مركز كلا على مسار كي نعدو قاد قاد إن حبيب في فرعون كهيد أما أتوقع من نسي نسي يقولها وزير هذا إيش صار بعد هذا قاس نادي حكومة شيل ضد بدن واحد صلاحين عاشو إن وزير به ليس أقوى يعني waan kartaa hadana waxa markii soo baxay warar sheegaya in aad adiga dawladda cusbada hadana aad wuxuun kale idin soo dhaxmartay bal noo ka waran arintaas chama waa run aan abdulla waxaan kamid ahaa dadkii taageeray waxaan kamid ahaa dadkii qalada ku lahaa ee muxuu ahaa sharxaadiisa waxaan ahaa taageeradii 100% maxay yeelay waxaan aaminsanaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihi muxuu ahaa Soomaaliya oo ku meel gaarnimada ka baxshay annaguna waxaan u baahnay isbeddel baan u baahnay Puntland madaxweynaha tagay si sharaf leh ku tagay mid kale ayaa sharaf buu ku tagay mid saddexaad baa yimid Puntland waxa waa continuity waa maalin qof baa imaanaya anuu marka waa run waa calaam saar kan soo dhigay wax kastaan soo dhigay taageeraanu ahay hadaanu ahay advisor baanu ahay laakiin waxa waaye anuu publicly baan waxaan ka cadeeyay 15 sanadood in aan siyaasadda ku soo jiray Puntland dhinaca aan ka taageeri doono markii wax khaldan ay yimaadaan maxaa yeelay anigu ma rabo Puntland inay khaldanto waxaan rabaa Puntland inay clean ahaato waxaan rabaa Puntland inay wadada ugu fiican marto waxaan hadda diyaar u ahay meel kasta oo daldalool ka jiraba inaan buuxiyo laakiin publicly ayaan waxaan u sheegay in aan muxuu ahaayay in anigu aan wasiir noqonaynin anigu gabdhuhu joogaan waxaan ahaa
وسيركي إن محوا هاي قفك جوهرية وسب برجرينا إني قبل الصباح وأنا تكنتي إن محوا أنت صقبلودي أنت أقسم جودة إن أقسم يالي الصباح تحسان كم أنت ذا إن الصباح دولة دي ويس سلا شكتي مركز تاجرتي دولة دي طبعا إن مديشرتي قدومي هي قد ذا حلقة عندي دوي جست الدستورك عدنا مدك دي هي الكيبات إسكعزي شيء ما عقبة كوريمي هيد أنا شقة مبرت waxaan qaanay shaqo istaraatiiji leh oo muxuu ahaayay een meel ka bilaabato meel ku dhamaato xilliga anagu kontraad saxiixnay een muxuu ahaay bilowgeeda iyo xilliga loogu talagalay in la dhameeyo dastuurka waxay ahayd 12 bilood caqabada badan baa yimid koow xamar insecure baa ahay ma ahayn meel ku sahlan in muxuu ahaayay aad hawshaad halkan ka soo qabatid waxa ka soo qabatid security awgeys midda labaad ma aanan helinin facility aan dawladdu uga baahnaa haday ahaan lahayd muxuu ahaayay deegaan meeshaan ku shaqeyn lahayn haday ahaan lahayd dhaqaale aan ku shaqeyn lahayn midda saddexaadna waxay ahayd dadka aan la salqeynayna laftarkooda ma ahayn dad wadanka degan waa la tirin karaa bariyaha ay yimaadeen Soomaaliya annaga shaqo badan u culaysan oo tal waxaan ahaa gudoomiyaha gudiga marka waxaan anigu isku qiyaasay waqtigii oo sii socda 12 bilood la gaaray annaga iyo wax weyn aan hayna ajir waxaan isku xilsaarnay maahan dadkii oo wali dibadaha ku maqan oo aan muxuu ahaayay inay yimaadaan oo shaqadan is culays ku haynin anigu marka waxaan dareemay dadkii oo ku maleeynay inaad mas'uuliyad u haysid oo dastuur soo socdo oo aad gudoomiye tahay oo mas'uul ku saaran yahay annaga aanan meesha waxba ku haynin in hadhowta mustaqbalka dadka aan siro oo dadku yiraahdaan muxuu ahaayay meesha mushaar bay ka ilaashanayeen oo meesha madaxnimo ay ka ilaalinayaan marka si aan taas u dhicin ayaan dadka waxaan rabaa inaan dhaho war waxba idin ma hayno oo barika maana shaarkay u nadiifi ahaado saas ku cabsina Cabdiwali uma sheegin cid kale uma sheegin sababta waxaan ka baqay in la yiraahdo ha tagin madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaayay prime ministerka oo runtii aad yiri wax walba waa kula qabanayna joog xataa uma sheegin sababta waxaan arkay waqtigu socda natiijo la'aan dadka laftirkooda aan isku si loo arkin anigu activist aan ahaa waxaan ka shaqeynayay Soomaaliya waxaan aqaanay lacag kaliya inaan wax lagu socodsiinin waxaa jiray jaamacadihii oo haddaan maanta inta u tagno aanu niraahno waxaan rabnaa inaad dhowr boqol oo qof muxaadaro noogu siisaan aan dastuurka u sharaxno naga ogola waxaa jira urdi bulshada saaxiibooda ahayna naga ogola waxaan jiray in saaxiib aan ku lahayn gobolada hadaan cadaado tago hadaan tago Puntland tago hadaan Kismaayo tago aan ka soo sameyn la anagu lacag u baahneen marka waxa isla afgaran weyn tiimkayagii in ilaa lacag la helo oo dawlad la helo oo baabuur la helo wax la helo aan xil qaban karin waxyaabaha kale ee isacsiiladaadi dabcan dadku la xiriiriyaan waxa kamida inaad ku dhaxmilantay siyaasada federaalka iyo Puntland oo markaas ishayay marba sir aad joogtid si walba aad joogtid adigu haddana gudi madax bannaan oo dheer Soomaaliya arintaas maxaa kaga jawaabisaa walaal hadda shaamac aan laga macayirin ee muxuu ahaa tasuurka anigu laga jecel yahay oo la rabo baan ka tagay oo anigu intaan qabtay press conference aan erey ee muxuu ahaa xilki anigu waan iska casilay ujeedadiisiin cadeey ku milmidda waxa waay ee adigu hadda aad leedahay anigu cid ii sheegtay milmid ma jirin koow waxaa jira khilaaf dhexyaalay Puntland iyo dawladda federaalka Puntland waa dawladdii ugu weynayd oo rasmiga ahayd oo dastuurka ku qoray kulmiimada aan ku sheegayo waxa weeye shirar baa dhacay halkan garowga ka dhacay Muqdisho ka dhacay marka garow joogtidna qoryahan waxaad u tahay inkasta aad ka soo jeeday halkan waxaad u tahay haddana nin qof xil federaal u haya xagga marka joogtidna si kastoo xitaa xil federaal u haysid haddana waxa lagu arkayna xagga ka soo jeeday hadaba jaamac uu ugu geysay waxa weeye anuu Puntland iyo federaalku inay heshiiyaan waxa ku jirtay in shaqadayadu hirgasho anigu waxaan ahay xubin ka soo jeeda not only Puntland waxaan ku soo jeeda xubin daarood baan ahaa marka hadii gobolkii aniga aan taan ugu horeeyay oo aan dadka keeno oo aan dastuurkooda harmonization kaayaga lagu sameeyo oo aan muxuu ahaa kala dooda baarlamaanka oo aan gudiga ku soo hoggaamiyo hadaana keeni karin oo gobolkayga kaliya anigu aan ka soo jeeday iyo dawladda federaalka ay sanabad ahayn anigu sabab aan muxuu ahaay waxa ma ihi macnaa waxaan qof iska xil iska rabto kursi iska fadhida marka anigu sababtan ugu dagaalamayay in Puntland iyo dawladda federaalka heshiiyaan waxay ahayd in shaqadan dastuurku socoto guul bayna ahayd waana rabnay haday dawladda federaalka iyo maxaa cadaadu ay diriraan siyaasado kala u sameyn lahayn haday ilaayada Kismaayo diriraan siyaasado kala u sameyn lahayn marka waa fududayn
أنا مدة هذا كليته بنت لنا وانا وكشر وكفرح سنة هاي إن شرطان كفرح سنة هاي إن شروع ذي لا إلى ليه كفرح سنة هاي لكن هذنا معها إن نحوها هاي يذا إن كبه دلو نحوها خلاص لقال لي هاي إن كبه دلو معها لكن وأنا كشقيا وناج سير وذا شقينا أوتمات تاسأو حي كانتي إن هل كان إيمان شري نحوها الشركة جور سوونا بدين تو أكده عادي تاسونا كانت وناج بدنوا يدديلا ير أسواق شت الدستور إن لقشقيا ولا ما يسترم الدستور كاس عشري دتك قار أدبي وهذا هي بنت الآن ودور تربي وراك يعني كسر صارتي كله دون جديد يبان كهذا دبي قصة الدستور كه سيدا وحلو شيء يومي وحلو بدلي الشرع لا شرع كان شرع والدستور وهاي شرع أنا أنا لكل دورتي وح وح كله جديد دبي قصة اللي يراها وأنا وجود يوميها وها جديد قاس مركب وح وهاي وجديد كليه وحل سارن إن هول شاعر جديد اللي يراها ذو جديد كرمك وبرلمانكو وحل سارن إن نقصه ورتشيان أنا جا الدستور دبي قصة كشقينا عن كشقينا إنه أنا ومرك أنا ما إنه وأنا قبل هذا تقوله وأنا لسه بحوا هاي كلا صوت الشنو وأنا دوينها كلا تشنو وأنا مالك صوت تقوله وأنا ما يسترنو أي واحد هيدنا نقوله جودي دبي قصة كرمك برلمان جودي قاس كرمك أيام مالي خال خال دوم حد يكرن ماشى سكون نقطة أيام قلفت الكود أنا مر وذا تقوله وأنا قبل هذا بحوا هاي سيتشل إنه وقبل هذا لقى سي سمايو بحوا هاي وعي قرنت بالشلة لقى سمايو مركا كبعد ونضيف نقطة برلمان كل يوم جود بيو مركا صابت هذا كيان ولا ليش كيان سوي حواي برون جدي دبي قصة وأن شرن وكم غندلك إيوه جدي كرمير كلو قط لقى البرلمانك هو إيوه شقدي قبتي وشقدي أنتي بدنا هيا سلام مركزنا إيوه أن لجينين نحو هاي قبلة دي أن لجينين وأن نحو تصور دي تجمعين كي يجي أصي أن لسوافشين مركزك بعد البرلمانك لقي مركز تاس من عليها ضماها إن هاد البرلمانك أنصحني واحد هيد شقق إلا هيا إن موقته لكن وخلت شره لو بهاي إن الصحو حي عليه تصور كان ضدك إسكاله وهشيس بلشو أسبوع عن قبل هذا أردن مع ملود إسرائيل كأهنا برلمان كل مكان كله. مركز كتك تي جديد دورشة جديد دستور كصومالية مركز كتك تي حضرة ولي سفر هذه الشغلة اللي حري لي نبضين تا يعرف ما فدر عالك سكر هذا أنه مداري دور شوي كصومالية عاشوا تيسي. تدبر وحي سويدينين ان عاشو منصب نوعي اكو ادي سفرداس وما سنت هرت انا وحانا هاي اندبندنت وانا انا دولدو ما شقايو مركي فدرال كانو ما شقايو وحانا هاي حبين بلشد رايد كا اه وجوجت بنتلان حلغان بشراركي مدشنا واغو هر وحا تغي جدي دولدا يحبنا هذا مركي دنبه وحا ليري وان بلشد رايدكو اي قيب كسر النقطة. برشيد الرئيس كبرك ما أنتي ويا ذا معها. برشيد الرئيس كو وين دير قرطك وقويهنك وقنا عصت هذا وأورد برشيد ودخاتيرته وحصلن وعلوم هذا وبرشيد الرئيس كه. مركب دمر إيه رجب ونقبحنا. شن حب نود بين السي. مركب أروح عن كم ذها تذكي إن دير قرطكها وبرشيد الرئيس كها وبنتلان وكقيب قلي شركي مدش. waxaan ku fadhiyay waxa ay ahayd magaca bulshada rayidka hadda dad iga saaray su'aalaha hadda dawladda waa u soo shaqeysay dooda dhaliyay waxa kamida in qof xil soo qabtay oo siyaasad ku soo milmay oo wasiir noqday oo xildhibaan noqday oo laba dowlad kala dambeeyay la shaqeeyay sidee intee leeg buu noqon karaa dib ugu laaban karaa ururada bulshada rayidka ila kulba waa la ogeeyay siyaasadii soo raa loo soo bartay walaal saamaha saamaha adoo maanta dad wariyato bir ganacsato noqotid lama dhigi karo jaamac oo ganacsato سيداب وريو هالشلة سيجنا حتى تقول نقد معها أنا وأنا بنت اللي سوق جلين وهذا بيصير صيد كه هرمود كودانها وسوي شقي أورد بنقاط أبى المر العالمي هم حن قاطي دذالك أنصو جلي وهذا برشيد كريد كه هي كشقين تا تتكن نقول مركة أنا ما هي إن هول قب ما هي ستيل وحنا أكتف بانهاي بنت لان إن بانهاي horumarkeedan jecelahay inaan ka shaqeeyo marka u doodo dhinaca muxuu ahaa bulshada rayidka inaan u doodo xuquuqdeeda anaga naga maqan waxii diiday ma laha hadda leedahay qofkii muxuu ahaa wasiir waa noqda ee albaabadku ka xiran yahay waligiis dambe xataa meel ma istaagi karo anuu birriban waxaan noqon karaa ee muxuu ahaa siyaasad dib ugu noqon karaa in marka laga hadlayo shirarka doorashooyinka Soomaaliya oo hadda ay soo xasuusinaysid ee haweenku aad bay u doodaan
waliba waxa ka hadlaan inaysan haysan intii ku filneyd iyaga looga baahnaa ay xilhayn noocid oo xil ku hada ama shaqo noocid oo hada dalka ama aan laga talagelin in ku filay in go'aan dalka ku yeeshaan si toos ah sidad bunba in maxaad sanadka ka qorsheynaysaan idinku oo qorshe idin yaala oo doorashada way gali rabaa waxyaabo badan ba yaal walaal wax ku sheeg 1907 markii 8da Maars la bilaabayay 8da Maars ma aysan ahayn yani meel farxad wax farxad ku bilowday haweenka caalamiga ah oo Yurub iyo Mareykan iyo ayaa waxay waayeen xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dawladaha in dawlad laga qayb gasho inay rights code helaan in muxuu ahaayay sex discrimination ee muxuu ahaayay jiray waxyaabahaas u dhanba jiray waagaas waxay u doodayaan haweenku ilaa haddeertan meelo waxa jira haweenku ay ka muxuu mushaar yar yihiin ee muxuu ragga ay ka mushaar yar yihiin marka wax sahlan ma aha wadamada laftirkooda anaga nale maanta intaas aad leedihiin baad leedihiin iyaga laftirkooda ayaan xuquuqda dumarka ay leeyihiin ilaa u dagaalameen oo soo dhacsadeen aan seenin maanta waxa waay garowgan markii la sameeynaayo waxaanu ku dagaalanay 30% hal mid ma dhicinin waxa yeelay dadkii ku jiray muxuu ahaayay lixdii saxiixayaal ma aysan ku qorinin qodobkii 30% ahaa oo haweenku lahaayeen inuu dastuur noqdo laakiin international community wax ka ogolaatay oo la soo yiraahday haweenku 30% ha yeeshaan way fadhiyeen marka markii guddiga la sameeyay screening oo rabay inay ka fiirshaan 30% ma aysan siinin 212 qabiil iyo adduun iyo dhibaato iyo xarga ku yimid baa soo galay hadda marka wali waa sidii the only thing oo 230 ee ka badanba lagu heli karaa waxa waay inuu dastuur noqdo oo dastuurka lagu qoro casha geela diiriye aad baa u mahadsan tahay xog aan hayo waxa ay sheegaysaa inaad qortay buug cusub oo soo wadid hadda oo dabcan daawad cadaadis aan filayo dhawaan in ay arki doonaan dadku waxaad ugu magac dartay wareertay mawl daamina waxa u leedahay wareertay mawl daamina buuga waxa u leedahay waxa waaye anu waxaan ka mid ahaa dadkii afar shan madalood baantay afar madalood baantay Kismaayo iyo saddex jeer Axmar Haantiga markasta waxa jooga markaan fiirsho dadka madasha fadhiya dad aan 300 ka yareen oo culimo leh oo aqoonyahanka intii ah taqaanay leh oo muxuu ahaay uradii bulshada intii ugu macnaha badnayd leh oo siyaasiyiin leh oo xildhibaano leh hoolkan la soo fariisiyo hoolka markana la soo fariisiyo baa waxa la maanta shirki waa baaqday hoggaamiyashii ma heshiin bari shirki waa baaqday hoggaamiyashii ma heshiin maanta dama meel bay galaan waxay isku qabsadaan marka waan walwale waxa igu soo dhacday dadkan dhan hal waxaan galay dood oo ah yaanti 4.5 iyo hal kala doorto marka ugu horeysan dooda soo wada galay meel cabaarkii hore dhan waa isku taagtaagnaa oo dadku aad iskuma fahmeen laakiin marka aan fahamsiinay oo dhinac walba ka fiirinay horaan ka wada fahmay waxaan arkay dadkan Soomaalida ah oo meesha fadhiya aqoonyahanka nooc walba haday wada fariistaan oo wada doodaan in muxuu ahaayay dawlad nooca ugu fiican oo raaliga la isla yahay soo bixilahay laakiin shan maskaxood iyo laba saddex kale sideed maskaxood baa waxaa laga dhigay inay go'aankii iyo mustaqbalkii Soomaaliya oo dhan ay gaaraan haddana way gaari waayeen way kala dagaaleen dhibaato ka dhacday marka waxaanu nir waridinku wareertay meedan la waldaamina meedan la qaadnaa baasha macnaha dadka qaadaya waxa waaye waa Soomaalida oo dhan weligay waa heshiin jir buuga haa wuxuu ka sheekeynayaa qodob ciwaano buuxya badan baa ku jira waxaa ku jira jahwareerayaasha waxaa ku jira muxuu ahaayay wareertay mawl daamina wax looga jeedo waxaa ku jira sidee baa Soomaalida isugu imaan karaan waxaa ku jiray qodob ahaa waxaa ku jiray waxaan la yaabay waxa waaye bal ummadan dhan oo wada fadhida oo qof dhahaya war maxaan u nimid meesha maxaana loo keen wallaahi alcadiim waxaan xasuustaa iyadoo intana la keenay saan hotel u joognay oo cunto u cunaynay maanta dambe diyaaradahan la soo saaray marka dadaan hadlayn oo maxaan isiri waxay ku faraxsan yihiin hoteelada iyo diyaarada ay ku faraxsan yihiin iyo dadkan oo lahayn war intaas oo qof baa joogta oo Soomaali baa joogtay anagu baashan waa ku wareernay bal ayaga horta bal soo doodoodaan maalin iyo laba iyo baasha kasoo shaqeeya ayaguna aysan lahayn international community ay u jeedaan waxa leeyahay 200 qof la soo cusub waxaan lama weydiinayo marka baashu waa wareertay aan waldaamina waay barnaamijkan soo gebagabeynaynaa daawadayaal casho geela diiraya inooga sheekayso sheekadii caad iska dhig maxay ku timiyaan
العادس كذي والله. مدبب دم ذي هاي ستة وارباعه أنت وضد قف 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 كحيك كلها عادس كذي. والله العادس كذي وحي كل عادة. وحي ما دش يقول رئيسي. ما ظل ذي يقول رئيس وحي أهل مدقر والوقف تيو مديره هو جامعية شو أي تجان تي يقول رئيسي وصو مالك السوق بشيء قريب هذا دهن. ومعمل قصة السوق حيث سيفل سوسي تريسيو. مرك وحي وهي وحي قصة بلال مدول بسكيل. dadkii waxa arkay saaxiibada xataa ahaayo wada wajiga kaabki amoodido qof qof la hadlay iyo qof qof fiirinaayo iyo yaani madashu ay adag tahay difaaciye weer ay tahay marka waxaan dareemay Soomaad waxay mahmaah waxay leedahay marka ceelal yeeshiiso bacid gurbi yaabta marka dadku at least faraxsan yahay isla hadlayo wada sheekaysan karo oo issues isku keenin karaan markaas wax la isla gaaraya waxa is dadkan wada geeksan oo aamood dad cabaysan oo aamood dadkan macnaha dad aan raj ka soo soconin baan waxa isir khudbada badan baa socday khudbadana waa taqaanaayo waxaan qabaneynaa waxaan sameeyneynaa anuu waxaan rajaynayaa hadaan hoggaamiye hebel ahay sida ugu fiican oo Soomaali wax ku dhameysan ka dhinaan hawsha ku dhameyn khudbadooda waxaan caadi ahayn laakiin ficil ma jiro marka intay halayeen khudbadahoodu ay ugu dheeraaday waa fikra waxaan sire dadkan baa soo caajisan oo geegsan oo waji muxuu si ka yahay sideebaad muxuu ahaayay xikmad kale oo ku sii duugnaydo ah oo ka ka maaha baxsan inay macnaha farxaan bil athletes dareeman in dad soo dirsado mustaqbalka ku agoontaa masaakiintii kuwa dagaal ku dhimanaya kuwa gaajaysan kuwa dibadaha jooga xabsiida ka buuxa waxa soo dhanbilay sugayaan inay dareeman baa waxaan u sheegay sheekada shan qof ah shan hoggaamiye marka waxaan shan taas wiil waxay u baahnaayeen marka ugu horeeyso waxa weeyaan mid walba qala dhabarka ka haysta marka maalintii dambe waxay dhayn aan barin sahmino barinkay sahminayaan waa Soomaaliya marka mid walba hadana laga ma harin hooyadiis ba u yeerto waxay tiri kuwa kale yeeso ku ogaana meesha ugu fiican oo ugu qurxoon oo ugu cagaar badan oo barsamaadka anaga noo hel marka waxa weeyaan mid kasta waa la soo dardaarin meesha isku ciirsanayaan marka barsamaadkii mid walba inuu helo laakiin in barsamaadka la wada deego dhulku waa balaaran yahay dadku waa balaaran yahay barwaaqadu waa balaaran tahay Soomaali dadkeedu waa yar yahay bad baan leenahay dhul baan leenahay marka in barwaaqo la wada helo oo barsamaad la wada deego oo aan cuhay dhabarka taabadkana la ka daayo oo caadi la iska dhigo bal iska daarto dadkan baaso ku soo cabeeyo iska daay caadi iska dhigo wax Soomaali u fiican ka fikir caashiga la diiriye adbanka kaga mahadcelin waqtigaana siisay barnaamijkii dabaraani show daawadayaal todobaadkan intaas ayaanu ku soo gabeeyneynaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa waqtiga ay nasiisay iyo wareysiga fiican iyo inay naga aqbashay inay noqoto haweenada ugu horeysay ilaa hadashada dabaraani show marwa caashiga la diiriye oo ah kamid haweenka farku tiriska saameynta badan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada horumarinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ka soo shaqeysay caashiga la diiriye aad baan kaga mahadcelinayaa inaan la hadashay Somali Channel aad waxaan kaga mahadcelinayaa inaad dabaraani show la hadashay gabdho badan oo laakiin dadaal badan baa jiray iyagana ka tagay dumarkana la ballan oo wax tiraada aadmi kan laba nin wareysatidba waan gabadha saddexaad noqoto maxaa yeel waxyaabo badan oo nolosha iyo reality kamida bay ka hadlayaan aad baan ma satay barnaamijkiina todobaadkan inta aan ku soo gabagabeynaynaa waa jaamac dabaraani iyo kooxda Somali Channel ee ku sugan garowo idin leh nabadgelyo